madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa gaaray magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo maalmo safar shaqo uu ku joogi doono sida ay shaacisay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madobe ayaa xilligan waxa uu kulamo gaar ah la leeyahay maamulka magaalada, taliyaasha ciidamada, waxaana la sheegay in ujeedkiisa ugu weyn ay tahay dhammaystirka heshiisyo 2 bilood oo maalmihii dambe ku dagaalamaya deegaano hoostaga magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo horay u gaaray heshiis horudhac ahay kadib markii madaxweyne Axmed Madobe uu wakiishay dhinacyo kala duwan oo ka tirsan maamulkiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa safarkiisa shaqada waxaa la sheegay in uu ku qotomo sidii halkaasi abaabul ciidan ugu sameyn lahaa, kuwa oo ku qotomo deegaanada dagaalamayaasha Al-Shabaab xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha xilligan kulanka uu la leeyahay Axmed Madobe uu kala hadlayaa sida ugu bacquulsan ee xilligan howlgal wada furis ahi loo sameyn lahaa wadada xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo weliba Dhoobley. madaxweyne Axmed Madobe ayaa inta uu sidoo kale magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose uu ku sugan yahay waxa uu markaa kulamo kala duwan la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kalena odayaasha dhaqanka ayaa qayb ka ahi kulamada Axmed Madobe, halkaasi uu kula qaadan doono dadka qaybahooda kala duwan. Hase yeeshee, ujeedkiisa ugu weyn waxa ay tahay xilligan abaabulkii ugu weynaa in uu ka sameeyo magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose, kaa oo ku qatomo deegaanada xilligan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka xilligan Jubbaland ay abaabulayso ayaa la sheegay in ujeedkiisa ugu weyn uu ku qatomo magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimadda rasmiga ee Jubbaland oo xilligan gacanta ugu jirta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii golaha wasiirada ee Jubbaland ay degmo u aqoonsadeen 2 magaalo oo ka tirsan Jubbaland, kuwaas oo ka kala tirsan gobollada Jubbada Hoose iyo weliba gobolka Gedo, waana Buurdhuubo iyo weliba Dhoobley. Tallaabada safarkiisa ayaa sidoo kale la sheegay in ay ku qotonto xaqiijinta guud ahaanba howlaha maamulka ay u hayaan shacabka iyo weliba isla xisaabtan uu ku sameyn doono maamulka magaaladaasi, iyadoona dad badan oo xilligan ku sugan magaalada Dhoobley oo u badan siyaasiyiin ay xilligan xaqiijiyeen in ay dhici karto inuu sameeyo isbeddel dhinaca maamulka ahi madaxweyne Axmed Madobe. Cabdulmajid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.